dhanka kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan la samayn doono sharciga kobiraadka soomaaliya. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan wadnaa inaan samayno sharcigii copyrightka oo aan isleenahay wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa, siin doonaa xuquuq gaara muxuu ahaa hal abuurayaasha iyo hal curinta. Dad badan waxaa jira hadda hal curin badan samayn lahaa, laakiin ka baqay hal curintay sameeyaan markay suubiyaan bin social media isla markii lagu baahiyo cid walba gurigeeda ku haysato, qofkiina markii uu sameeyey ay ugu ekaato oo lagala wareegaba xuquuqda isaga uu lahaa. Marka taasna waxaan isleenahay wax weyn ayay ka tari doontaa.